guud ee ciidanka maamulka Soomaaliland Nuux Tani ayaa waxa uu gaaray magaalada Ciragabo halkaasii oo maamulka u dambeeyay ee xisadda ka taagan tahay hadaba dadku waxay weydiinayaan walaaladii ka jirtay halkay la saamad qadar muxal doonaya in loo soo roro dhankaasi Ciragabo maxaa ka soconayo dhaqanka ciidanka ayaa qasi ka taagan sidoo kale ciidan ee khatumo ayaa waxa ay gaareen Qorlugud halkaasii lafteeda dhaqanka ciidanka ka taagan yahay maalmadii shalayna ay ka dhacday dagaal goos goosa barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono si khatumo oo aqoonsan hadaba aqoon siyaasi maxaa uu salka ku hayaa maxaa uu yahay heshiis xisaab ciidankoodi waxa ay bilaabeen laynta muxuu ahaa xoolaha sida geel ariga iyo wixii kale ee la halmaala ayaa maanta si toos ah u laynayeen barnaamijkan waxa ay la faaqidi doono isla markaasna ay la falanqayn doono saaxiibkay gooni arrimahan si weyn oo la socdo haddii aan ku bilowno marka horeyso Nuux Tani waxa uu gaaray magaalada Ciragabo gooniyow tegitaanka Nuux Tani ee Ciragabo oo ognahay inay xisadda taagan tahay halkaasi marna dagaal ka dhacay xusan ku haya bidhan oo maasan tahay taliye Nuux Tani wuxuu sameynayaa bari la soo dhaafay abaabul dagaal jiray oo ku saabsanaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn waatii dagaal muddo kooban socday shalay oo ka dhacay meel u dhaxeysa Qorlugud iyo Buuxoodle marka dagaalkan mid kale ayaa isaguna ka dhacay meesha la yiraahdo Ciragabo dhowr maalin ka hor oo habeenimo xataa uu dhacay laba ciidan ayaa hor fadhiiso meesha la yiraahdo Ciragabo ciidamada Soomaaliya aad u fara badanna way soo gaareen marka taliye Nuux Tani waxa leeyahay dagaalka wuxuu rabaa inuu ka bilaabo halkii markii hore qorshuhu ahaa in og laga bilaabo Gumees lagu weeraro in SS qaatomi ciidamo fara badan ay soo dhaafto Gumees asalligaasna waxay ka warahleen inuu adag yahay oo qaab lagu maraysan jirin marka Nuux Tani aag ayuu bedeshay waxaan rabaa weerarkan uu ka soo qaado Ciragabo qorshaha sida uu yahay marka halkaas dagaalka weyn laga geeyo oo ciidamo fara badan la geeyo oo ciidamada SS qaatomi xagga u jabaan hadda xagga gurmad u diraan haddana waxa rabaa inuu inta kaga dhifto marka qorshihiisa qorsho dagaal la dejiyay istaraatiijiyad weyn dagaalkan Qorlugud iyo Buuxoodle inta u dhaxaysa Bariil la soo dhaafay ka socday waa waxyaabaha tusaale u ah in dagaal weyn soo socdo marka dagaal weyn oo kama dambeys Soomaaliland qaadaysa hanjabaadii ay sheegaysana hadda way ka dhaweyn rabtaa marka Nuux Tani sababta Ciraga u gaaray waa in laga saaro dadka deegaanka oo ku sugan meeshaasi ulibis abaabulay oo hubaysan in la soo qabto ama la xirxiro dad kale muhaabisan laakiin dadka markii dhibaato laga dhex bilaabo soo sidii la saarad ma dhacayso inay iyaga isxorayaan ha way dhacaysaa sababtoo ah dagaalka inuu markaas bilaartaa dhici karto oo kacdoon shacab inuu bilaawdo sababtoo ah in dhagax tuur ay ku bilaawdo ilaa saacadood uu ognahay heerka ay soo martay 8 bilood ka badan haddana waa sidii kale maanta taangiyo maray maanta taangiyadii ayagu ay ku soo weeraraan maanta lagu weeraraya marka dadka shacabka way kici doonaan deegaanada dhulkooda marka loogu imaado soomaalida qadiyadda dhulka iyo maxalliga deegaanka laguma galo waa meelaha ku adag yihiin marka dhibaato weyn halkaas ka dhici karto waxaan u maleynayaa maalmaha soo socda in la fooda la isdari doono haddii aan la dhanka SS qaatomi iyo dhanka Soomaaliland diyaar garow labada dhinac ayaa jira bidhano waad mahadsan tahay waxaa soo baxay xogo sheegayo ama ay shaaciyeen qaar ka mid ah raggii Soomaaliland u soo dagaalay waa dhahayn warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba arrimaha bulshada labaduba oo la sheegay in dhulkii danta guud in laga wareejiyo dowladda hoose isla markaana la hoos geeyo wasaaradda arrimaha gudaha taasi de qorsha ku hoos duugan waa dareemi kartaa dhulkii hore la soconay xarunta bangiga stadiumkii maxaa la boostajadii baawarta laga rari jiray leenka booliska intaas oo dhan la soconay hadda wax xareema leh marka waa in dawladda hoose laga wareejiyaa dhulka iyo maxaa la bixinta waa in laga wareejiyaa si wasaaradda arrimaha gudaha dhow ay u iibiso oo ay u fududaato laakiin hadda hadda waxay noqonaysaa in loo soo maro qaybta dhul bixinta dawladda hoose in la soo maro notaayinka waxa soo dhan laga dul qaadayaa kadib waxaa la rabaa in si toos ah loo geeyo wasaaradda arrimaha gudaha waa kaas u iibsadaan dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahi labadaas marka la tuuray marka arrintaas waxa ka dhigan tahay dhulboobkii ayaa la sii banaynaa waxaan hadda ku wajahay sida warku sheegayna Ciragabo iyo meelahan kale maxaa la yiraahdaa Ceynaba dhulkan maxaa la dhahaa Ceeburco dhulkaas oo dhan inay tagaan roon dhulka danta guud inay ka taan haddana marka ganacsato dhaqaale la wareegaysa soo baxday bariga la soo dhaafay oo doonaya inay maxaa la dhahaa dhul badan ay helaan maadaama subi xeer jimkis ay dhamaarna waqtigooda dhamaad yahay inay ka gaaraan oo waxay rabaan oo si degdeg ah dhul ay u qabsadaan hadhowna ganacsi ku samaystaan halka sano ama labada sano ila mareysa musubixii uu ku jiro inay sare ka dhistaan ama waxbarasho ama warshado ay ka furtaan ay doonayaan marka hadhow ayadoo dhisan maamulka imaan doona kuma dadeegi karo ha ila wax baa la hawlgeliyay maqti marka canshuurta hadhow la siinaa waxaa la arintan waa la soo dhameeyay madaxweyne hore dhameeyay si sharci ku dhacday idinkuna xalay canshuurtiina qaata farahna qaada intaas laga rabaa dagaal baa mid qaana isku fadhiya meeshan Qorlugud
maal waxa ka dhacay hadda ciidan hor lama taqaan ay gaaray ee dhanka buu hadle odayaasha dhanka ay dhawaad dhacadan miiga hal joojiyo laakiin dhanka hawsha cala way diiday xitaa maay dagaal baxayna aan hawr jacala waxay leedahay anagu dagaalkan si wadeena xileena dad baan nagala laayay markaan dhahayna nabad aan qaadanayna SSC diiday hadda anagu dagaalkan si wadeena waxaan aragnaa waa dhameynayna marka dagaalku ku baaqeen aan qorlugud waxa gaaray ciidamada SSC qaatuma aad u farbadan aan sida wararka nagu soo gaarayaan shalay maanta daraad saddex ciidamo isku dabduwan oo kala duwana gaaray ana cadmado naftkiisa waxa la sheegay qorlugud inuu gaaray marka waxa dareemi kartaa haddii cadmado qorlugud gaaray cir gaaban oo nuux taanid gaaray meesha waxa ka dareemi kartaa dagaal ma ku soo socdo marka labada dhinac fooda is dar doonaan aan tii kale waxa bilaabay in la laayo xoolaha nool inay marka soo weerareen ay rabeen inay qabsadaan xoolaha kadibna ku fashilmeen markii dambe ee qaabi u wataan xoolaha markii usul galweysay inay geeri laayeen bilaabay waxa soo xusuustay muqaamada Kenya Soomaalida xoolaha kale ee tiisa sheekada camal soo xusuustay marka hadii xoolaha la iska dhameeyay waxa meesha doqonimada meesha ugu dambeysa dagaalka gaar dagaalka ee xoolaha iyo dadka maartida ah waa laga wareejiyaa sida hadda ay Falastiin lagu sameeyay kale oo dadka 570 carruur la xasuuqay oo guriga lagu dumiyay waxa soo kala nolol bin aadanimo ma aha marka waxa way Soomaali waxeed waxa way nafnuurnimo meesha ugu dambeysa ay markaas ka maraysa nin waalna arkay dhahay ma waalno waa jaajus geel waxa dhana naftooda jaajus waa loo isticmaalaa geel waxa jaajus ay dabar waxa leen geel naftkiisa inna nuglo basaasay inuu aragna marka waa inaan leena marka degel goor ah hadan bilaabo oo gasas isku bedelay ma garan karnaa anaga sifiya oo waxan la yaabo ma qatan qashan iska qatan oo run laakiin xileey waa nagu la sixraa baad gorsootayna waa la sixraa geelan geel nala soo diro sixraa basas soo eeli sifiya marka daday mar geel lagu sixraayo oo waxyaabo kale maalo buu cusub soo yaraay walaal Soomaali ma isoo socoto ma garan karaa ama san tahay isti khatoon maxalli wala qoslay madama ay hoggaanka ma ka isti khatoon fiiriya iyo waliba ay kuumeen ina Soomaali xasan Mahmud horta SSC qatoma la qosday wax badan ku iftiiminayo dadka Soomaaliyeed horta waxa la hanbaliyo SSC qatoma waa la qosday laakiin lagu ma dhawaaqin sababta aan ku leenahay waa la qosday waxay tahay SSC qatoma waxa lagu qaabilay madaxweynaha iyo wafdiga la socday madaxweynaha Soomaaliya mar walba xasan Mahmud saddex maamul goboleed oo hor u soo qosday saddexda maamul goboleed ba markuu aqoonsanay madaxweynuhu ku qaatay maamul goboleedka aan aqoonsanayn madaxweynuhu lagu qaabilo waa sharciyan waana wax xasan Mahmud looga bartay tan markuu waxa ka dhigay taa raisari madaxweynuhu wada fadhiyo gudoomiyasha baarlamaanka ay ku hadda joogo fadhiyaan taas waxay ku tusinaysaa raali lagoodi amarna oo san jirin laakiin waxa fashilmay nimanka la dhahay Saalax iyo Cabdi Xaashi iyo Macalla Maare ween wasirciga wasirka maaliyadda dhammaan dadku isku dayeen inay fashiliyaan in Maxamed Soomaali loo qaabilin ay ku fashilmeen taas markay surgal weysay waana la qaabilay waxaan dareemi kartaa dhul cadeynta Cabdiqadir Fadhi ka muuqatay sida SSC qaato maanta ay aad u faraxsanayeen in la aqoonsado SSC qaato ma shaki kuma jiro aan meeshii la rabay ayna ka bilaabtay wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in Cabdiqadir Fadhi imaamulkiisa sida oo markaas uu warku sheegay Cabdiqadir ma Cabdiqadir Fadhi imaamulkiisa waa inay nabad iyo darsunaad dad kale kula noolaadaan taas oo la jeeday Puntland iyo Soomaaliland ee la noolaadaan inay si daris wanaag ah ay kula noolaadaan dagaal iyo colaadana la joojiyo arintaasna waxay sheegay in dawladda kala shaqayn doonto teda kale magaalada Muqdisho waxaa laga dhawaaqay in hay'ad ay jirtay oo gaar ah oo markaas dhaawacyada iyo SSC qaatum gurmad u ahayd ayaa la sii ballaariyay maanta waxa la gurmadka SSC si joogto ah idinka wala socon doono hay'ad maareynta masuuliyadda tii maareynta masuuliyadda shaqadeedu waa gooni sax kuwa kale waxa la sameeyay guddiga waxa la sameeyay la socod oo kormeerka waxa la yiraahdaa iyo dhaawacyada iyo dhibaatooyinka kale ee SSC qaatum wax walba SSC qaatum ka soo kordho goolka banaadir lagu dhawaaqay hay'adda loo soo gooniyay hay'ad gooniyay loo soo markaas waxa ka dhigan tahay in SSC qaatum la aqoonsaday maamulkeeda ay hadda kadib wax soo firsan doonaan sida maamulkeeda kale wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha qof walba loo yeero si toos ah ugu soo qabgali doona kulamada baarlamaanka hadii la cala shir oo jiro maamulkeedana way iman doonaan madaxweynaha qaybtiisa iyo budgetkooda ayaa loo dhigay dad far badan oo hambalyeenaya oo Soomaaliyeedna waa arkayna bidhan caawa waxaa la filayaa inuu hadli doono sida Abdulxadiri waxyaaba badan baaba taa laga filaya mucaaradan baa ku kacsan isaga laftiisa isaga khaato muxaarada ma taana yaa taagan tii isaga xasashaa baa ma taana yaa miiska saaran aad iyo aad marka waxyaaba laga fili doono caam waxay noqon doonaa horta sida Abdulxadiri xataa aan markaasi inuu live ku jira umaleynaa saacaddi oo hadli jira horta waa la gaaray oo la balan qaaday inuu hadlo haa waqtiga hadli joogo waa laakiin waxa u badan tahay inuu ka hadli doono dhanka Soomaaliland gobolka Sool aqoonsiga SSC iyo dowlad federaal Soomaaliya waxa ku saabsan mucaaradkan ugu daba marin doona intaas binow ka hadla loo maleeynaa Saciidane marka muddo 6-7 maalmood wax ka maqnaa magaalada Garoowe iyo gabi ahaanba Puntland aan dhahno dad fara badan ku eedanaya Saciidane maxaa uu sanyahay madan kale leeyahay maxuu u maqan yahay siyaasiyadda mucaaradkan way midoobeen aran jaan niman kale dhaa siyaasadda rugrugo aran jaan waxa way midoobeen hadii waxa jira laba group waa group waa aran jaan oo siyaasadda ayga rugruga haddii lacagta haywa asay ka tirsanaa jiray groupna waa aran jaan ka sii dambayaan waa group iska qoyan socdo tawar fiican aan lahayn
جروب كان مركز أرجان وحليين أنا سعيدين الله تعالى أنا حبيت كوريدي أنا مركز مش كحري أنا برمان كوري أشوف أنا جروب أرجان جروب كسيد بيانا كو أنا كسيد فلسطين أيق تور محيان أو على إنه كو أنا قصود بجنبه مركز يعني هل كان في حاجة دلهم قرتها إن سعيدين لو هالشيء يعني أردت سنة حارس كوجيتو أصلاً محرر يعني لو سنة إنه كوجيتو ولو سنة أوجو لو كن يلحق لو أتنك كار دور شيء إنه سندعين بلنا يوربا مركو حش يعني نسديه ده المحل هذا ما مركل جرا يعني جنوري يعني وديع دهونا دجال درك السودة كأوتان وتوطئ كبدل دهونا لكن لو صار كوجو الكلام اللي هي هدي ما ترى ما تصنع إس وأقوم صدق أو يلا إس ومعمول جبرات درس أم هاي ما خسيه ولا به الحياة دي سمينا يام ما خس عالي كوجو الكلام لكن هدي هذا قول إس بحكت السنة هاي بدلن دي مركع إذا هنوان سوقتي لو ترى دوشين وقت ما أساس هو إس يدور على أساس سيجارة إن عدو قدر فردي أبوم توري وحين يلا إس إس قاتمو نك بدلن وجرة مسمالة وجرة إس إس ما متلو إسكيس أي وجرة قف وحسين إسكيس أوسي لكن قبل كسول أنا مثلاً أنا معين ممثل تذكر كلا دول بدلاً قبل كسول كتر سنة أما محل هذا السنة عين كتر سنة وبدلاً دور شقق بسكرت بيجر هذا كده مركا أردت أصل إنه كهذا دونه بدن تاعي صار شيء تسيء عبد الله الدين هدوه يرهدو المحل واقع قنصني السيق قطمو إن إنه مركا سوقتي أو لقب سدنا خنها هدي لكن أوديدو نقول إنه سافشل دور شيء إنه يبلغ دون تاع لكن لو المعمول إن بري لسوق دافعي هرتاي سكودين أو يفهم العين waxaan arko doonaa marka saciidan qaabka u maray qaabka ugu hadlo ay ku xirin doonta ay ku xirnaan doonta mustaqbalka Puntland ee kan SSC qaatmo aad u maasan tahay daawad yar taas ku saaxay barnaamijkan barnaamijkan inta aan inshaalla ku falan qayn doona khubada madaxweynaha mamulka Puntland sayid Abdullah Hidayri ee sidoo kale ee duqeymaha iyo dibaasada ka taagan qas hadii biirado sidoo kale barnaamij waxa soo gali doono barnaamijkan qumanaha ee ka tirsan qaar shirkade asaftina doonaa